أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا قرحة بدل لا يكو جنل من ميل البادون كجوكتان إنا يكو ذا عفمات قبتان أرجينا فضل هذا جنل كيك نقو هاي وحاكا سنة سبسكرايب نو سارتو هاي لا مننا قنبل الكفورة سي فيديو الباسو كوك صدعو اما با او نقطو داوضا او غوري اتيا دو ما اللي ايهاي يعني سيد واناك سنانا لسعطان كم تي دي نقرح دا بادن لي دعوينك ديري كلين تسوي جرج ساكم الله وقيرا من لا يشكر الناس لا يشكر الله ومركالي موقالك لو عصب اي مركالي قسك لين عصب قسا ديني انتان او قد قلين مركو راكو صلينا نبغينا محمد اللهم صلى وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قصة ما تأذين وضوه runahaantii waa qiso aniga ahaan ee aadaadi taabatay waxaa rajeynayaa muuqaalka markii aadhamaysato adiga wixii raayigaaga qaybta kumantiga inaa nogula wadaagto qisadan horta waxay ka dhacday wadanka jazair ama aljeria sida utaqaanaan ayay ka dhacday qisada sidoo kaletan qisadani waxa ay dhacday abadkun o sagaalki ayy dhacday wanaka hacday magaalo lagu magacaabo marwaana ee ka tirsan gobolka batna ayay ka dhacday waxaa jiray sadex gabdhood oo walaalsadxn gabdhood marki ay noqdeen xiligii qaangaarka a gabdhihi waa lakala guursaday mid kamid waaaguursaday nin iska air ayaaguursaday nolol hoosena way iskaga noleed ilaa suban wataala wuxuu ku arsaaqay caruur farabadanee isugu jiro wiilal io gabdhoagabai labaadnayadana ay iska guursatay nin xaaladiisa saganaiska hooseyso saas ay tahayna way ku qanacsaneyd nolosheedii iyo ninkeedii ilaahayna wuxuu ku arsaaqay hal wiil wiilkaasina waxaa lagu magacaabayey muraad muraad waa ninka qisadani oo dhan ay ku socoto marka waxaa noo soo hartay hal gabar gabadhaasi oo lagu magacaabay ayadana amina amina iyo muraad ayey qisadani dhan ay ku socotaa marka amina ayadana waxaa guursaday نن لغو مقا عاو عبد كرين عبد نن إلهي سبحانه وتعالى حولو إيهان تي انت بسيه قروين و أساق ملكيين وليهي أيو سيدو قلنتنا دكنا وحي قوضنا ولا ينو الآتي آتو بلس إلهي سبحانه وتعالى وحروره مؤسن كو أرساقين آمين إي عبد كرين السنة دفر بضل نوي إسقبيل وحاد عادي مراد هو سي إني حنون سطو حنون كيدي dhaktar walba la geeyey si walba loo baaray heer xitaa quraan saar in la geeyo oo meelaha dadka qur-aanka lagu saar la geeyo laakiinse ugu dambeen waxaa dhacday muraad hooyadiisii intii alay u imaado oo sidiina ay ku geeriyooto waxaa dhacday wiilkii muraad a isaga oo da'diisii toban jira inuu noqday wiil rajo ah hooyadiisii ay dhimatay waxa ifku uu soo herayna waa aabihiisii aabihii awalba wuxuu iska ahaa nin iska faqiira xaaladiisii xaal iska aheyd waxaa dhacday inay ku adkaato wiilkiisii noloshiisii sida si uukumaren laaa iny aabbooskoodi uu kasoo wada baxo hooy waa dareemikartaad hastdayhesilaaayaaabraydgdueemdaabaasashaadiis waa inuu banaanka aado oo kasoo shaqeeyo wixi uu soo shaqeeyan caruurtiisii uu u keeno taas ayuu asaga awood u leeyahay laakiinse ilmi iyo kurismadiisa awood uma laho waxaa dhacday marka habaryartii aamine aheyd ee wanaaga badneed inay soo raadiso wiilkii habaryartuu ahayd iyo sidoo kale dumaashigeedii markay magaalada ugu timidna waxay ka codsatay muraad aabihiisii inay wiilkan muraad ah uu siiyo noloshiisii waxbarashadiisii inay ayada ka faal qaada sababtoo ah waxay dhahday waa hadiad keliya oo walaashay aan uga soo xasuusanayo mana rabiyeytira maadaama adiga aad tahay nin rag ah haddana hortiisa u yar waxaa laga yaabaa inaa guursato xaas labaad amaaaskalna guursato mana rabiyetir wiilkaas walaashay ay dhashay in leyga canaado ama ciil iyo calool xumo uu kusoo barbaaro

keliya farqiga u dhexeeya waxay ahayd hooyadii runta ah iyo hooyadani aamino in yacni naaskaas kaliya iyo sagaalkaas bilood ee caloosh kusoo heysay ma ogey jacayl nooc walba uu ahaado wiilkan muraad ah waa usoo bandhigtay habriirtiisii waxay geysay iskuulada magaaladaas ku yaalo iskuulada ugu fiican ee qaaliga ee la geeyo dadka maalqabeenada caruurtoodii ayay geysay wiilkii wabarashdiisii sidaas ayuuku bilaabtay ee heerka hoose ahd waadhacday marka maamo aamino maadaam intaas wanaaga samysay wiilki walaaauabtay in aa subanawnaa mudokasoo wreegtay in maamdii ay uuraaday uurked mark adhawntay gabaaas oo lagu magacaabay aya

oo dhanka muraad ah ma aysan sameynin si siman ayay u wada jecleed caruurteedii sidoo kale waxaba aad aad oga jecleedcaruuteed itaa wiilkan muraad a n aaaaba abigeedi siuraasiiye marki uu afar sano gaari wiilkan amaa maam aaminouur kale ayy qaaday uurkedawa digay wiilkalis lagu magacaabaaa subaana wtaaala wanaageedii iyo sida qurua badan a wiilka walaashee usoo korisay inuu ugu bedelay sad caruua ayadoona cilaaj sameynn ayadoona isbitaal aadin oona wati isgelinin maaa a anaaaaaanuuodmas adaca mrka wiilkan muraa indadiis ay gaartay todoba o labaatan sano

wuu iskaga bixi karaa maama aaminana indhaheedu waa ay ka jeceshahay wiilka muraad ah daqiiqad xitaa la-aantiisa ma joogi karto kadib waxay sameysay sidai ay sameyn laheyd hooyo walbo wiilkeedii muraad ahaa ayay u wacatay way isla fariisteeno waxaytr wiilkeygiiyo waxaa rabaa hooyo inaan ku waaniyo

hanti walbo lacag walbo ee u tiile ee keed ahayd inay wiilkii usoo bixiso ay faraku ugu shubto ay dhahda wiilkeygii waan kugu duceeye tira insha allah waana liibaani doontaa waxaana noqon doontaa mid madaxeygii mar walba kor u qaadi doono oo madaxeygii hoos aan u dhigi doonin ninkii muraad ahaa lacagtii ayuu qaatay

baarka asaga uu tegi jiray iyo kalaabyadii la dhihi jiray kalaabyadaas iyo baararkaas iskaga har naagtii ka deeli jiray inuu guursaday maamadii waxay dhahday tarbiyaddaadii wiilkay aa ku soo korisay iwaanadaadii oo dhan intuu dhinac iska dhigay muu naagtaas guursaday waxay dhahday <muchedadaday> madaxigii ayuu hoos u dhigay maamadii waxaa dhacday isla hadal farabadan in xitaa ay xanuunsato maadaama ay ka filan weysa wiilkan arinka uu ku kacay sidoo kalena ninkeedi ayaa wuuu ogaaday in lacag farabadan ae wiilkii swaaaka xumahay sida aa isku raaraacinsid wiilkaas oo ah mid aana u qalmin elintaadaa inay usoo daadato wuuudaha aniga dhaqaalo iyo waaabaa wasaulo caafimaadkaa muhim wiilkaas iska ilaaweiskadaawaa soo korisaywabaa soo bartay ilaheer jamacad gaarsiisay maanta asaga ayaa noloshaas doortay agaaynauaa hadawiilk muraaa mark naagti guursaday inuu magaalo kalenta la aaday وكلا نولا العكتي وهبريرتي سيكا سوقاتي لغو نولا لغو دقلين اي ادي مدل لبس سنة دوت ماركي اساس اوضا نولا وحد عادي العكتي هرتا ان اي دماتي اي لعوني سيدوكالين تانا لغو ياشتي لعك بقول اي لبا تم او اهل العكتة الجيرية استعمالا.

masii socon karto saasdartdwwad sadediimaqashiisho isjiijiid farabadan kadib ninkii muraad ahaa gabahii sidi ayuu kufuray wuxuuna soo istaagay meel cidl a naa mahayo acag mahayo sido kaletna saga ayaaba acagmaacadadnaa a den aan loogu leeyaa meel walba uutaabto ninkan waxa kasoo celinayo waa darbi albaabadii oo dhan ayaa wejgiisi kusoo wada xirmay markaasa wuuu isdhahay habaryartaa aamino u naqo way ku cafin doontaa maadaama ay aad i aad ku jecleed marka wuxuu is dhahay haba ku cafisae laakiinse qof idin heshiisiiyo ayaa marka hore raadinaysaa ninkii asaga ahaa markii uu fikiray kadibna waxaa u soo baxday habaryartiisii horey a idinkugu sheegay ee ninka faqiirka ahaa qabay

magaalada maba joogto way ka guurtay ninkii asaga ahaa telefoonkii marku abriirtiisii ku dhigay ayaa wuxuu isdhahay bal gurigii aadou soo fiira haddii habryarta ay joogto ay habryartan been ku sheegayso ki uu gambaleelka gargaraacayna waxaa ka furtay habryartii sii aamino aheed habryar aamino markii ay aragtay wiilkii muraad ahaa ee quruxda badnaa ee dhirirka badnaa labalafoodka aha maanta inuu noqday nin dheray asaga dhan rifrifmay rafaadka iyo duufta iyo dhibaatooyinka faraha badan ka muuqata a adigaba aa ka nixeysad

inaan wado walbo xun aan ku taagna aan kasoo laaban doono oo aan noqon doono nin wanaagsan wanaagii shalaytaa ila jecled ee aansameyn waaye maanta laga bilaab inn samen ono ee habrare iska kiicafi den ayaa legu leeyahay dentaasdi an bixi wayna in ley dila ayaa ya w ku oy kadinawaay ku daay lacag int laga hara mraa w amalyan oo lacagta jazaair ayaa leyga rabaa markaasa waxay ku dhahday aabaha cabdikariin wuxuu dhahay ninkan ma arki kari mana raby inuu ku arko haddana waxaa soo dhow waktiyadii uu imaan lahay tiri waxaan rabaa inaa albaabka igu sugtid ana waxaan sameynayey tiri lacagta hadda aad dalbanayso intaasoo dhan ma wada heli karitiri laakiinse in ka mid a inaan kuu soo raadiyo

مركز ساوح اس اذوير كاغان دانت اي دروف تفربادان او جيدد بل بكيري عبتانو اسو قبوجيو او نفتو كسو عشتا بل سي محيكو فكريسا محاسكو لعدونا مركي اي, اي دياري نيسي عبتان كي اوغو طلقش اي ويل كي مراد اها ايا حال مر وحي كاور هشي ان مراد كذا دو تاغين هاي مركز ساوحي تر الباب كتاك ناو مكو دهنو محاقودها او سو قدبتاي مركز ساوحو كو ييري

hooyo madaxa ayaa xanuunay dhulkii ku dhacday ee biyo usoo qabo wiilkii markii uu soo wareegtay oo jikada qaybtii tubada uu soo aadaya wuuu hoos ku arkay dhulka hooyadiisii dhiigedidhexdabaalans markaas wuuu mhoyad ayaa disay maxaa u dishay wiilkii markii labadaas kelmadood uu sii maraay ninkii muraad ahaa baangadii inta uusoo qabtay ayuu wiilkii ku jijibiyey ilaa a nafta ka baxdo

meeshaas ayaa waqtigiisi asagana ku ekaa oo sidii ayaa lagu dilay ninki cabdikriin aha waa la jiidayasaganawaaa loogeeyey qaybti ay yaaleenxaaskiisi wiilkiis haytam a ninki raaa wuuu sameeyeydhiigii inuukana nadiifyo albaabka hortis mark uu tirtiray kadibna wuxuu dareemay adana inuu soo socdo wiilkii cama aamark Amar amaruabaabka iskasoo furay wuxuu <mucho> arkay muraad oo gudaha ku jiro markaas wuxuuyii muraado intey kasoo baxday hooyadee waxay ku raadineysay labo sano oo kamil ah intee hada kasoo gashay markaas wuxu hadaa imaaday hooyo yaa soo salaamay sidee so tahay camaar wuxuu dareemay ninkan dharkiisii in uu dhiig leeyahay wuxuuna dareemay in ninkani guriga uu ka sameeyey dil اسلام مركي ويكي وحو اسكو داي عمارها انو سو اردو لانك الباب كمركي او سو اذاين وكدب مراد وحو نسمي سيدي او غلي ولا الكيس اي دي سي ابي سي مركو كوكا سيين وحو او جيدي قيبتي اي ميدت كيالين نوحو انو ديكي ماشي كوضان نظيفي او ترترو انتي او هوش كجري ايا وحا جرتي wiilkan camaara markii uu soo galayey waxaa jirta wiiley saaxiibo ahaayeenee mooto iskula wada imaadeen meesha kadibna camaar wuxuu dhahay hooye ayaan rabaa inaan kasoo qaato lacag yar saaxiibkan marka mootoda ayuu saarnaa banaanka ayuu ku sugayay markii uu camaar soo daahay kadib wuu soo baxay gambaleelka ayuu soo garaacay ninkii muraad ahaana wuxuu arkay camaar saaxiibkiisii oo bannaanka taagan wuu naxay wuuuisdaaniyho amaaka shifmatay hadana wuxuu iska dhaadhiciya ninkan maadaama uu yahay amaar saaxiibkiisa dir waxaanu u matashaa codka odaygii cabdikariin ahaa markaas wu rya mxaat aabaabsoo gargaaasraa waawu urdooya ee markale usoo noqo wiilkii camaar ay saaiibaha ahaayeen shaki ayaa galay sababtoo ah

ninkii dariska waa soo baxay albaabka ayuu gargaraac gargaraaca gambaleelka waa laga furi waayey ninkii muraad aa riwk baaar booli ab urigua soo gale maxaaba arki kartaa meeanaaar qofoo meed ah yaalo oo weliba si xun oo arandaraa ogu dilay araewaadeem mdilaga waa la waayey gurigii oo wax daliila ninkan maba uusan ka tagin lagu gaari karo waxaa dhacday marka meeshii in la xiro oo la dhaho ma la soo geli karo waxaa dhacday marka gabadhii aaye aheed maalinkaas ilaah ayaa ka badbaadiyey oo guriga ma joogin waxay ku maqneed xaafadda adeerkeed oo ahaa aabaheed nin la dhashay wuxuu qabay marka aroos oo waxaa la guursanayey gabdhihiisii mid kamid ah maalinkaasna waxay ahayd maalinki cilaansaarka ah kliya xafladaasna waaa lo qabanayey gabdhaha kaliya maalinka ku xigtina wuuu ahaa maalink ama habeenki aalgeynta ah sidoo kalentana maamo aamino maalin labaadii ayey rabtay inay arooska aado lakinse maxaaba laysla gaaraabo

e runta sheek dembigaaga cadeeso gabadhii markii adiga la baaray kadib adeerkeedii imaaday

gurigiisii uu ka dhex maqlayo kaylo iyo cabaad iyo naar qof xanuunhayo naarkiiswaa dareemkartin o adaarayo ayuu malay isla markii ninkii waa soo baxyay gurigii markuusaasu fiy waa way qofnaaryo ee ayliyo adibna wuuusamey guriga qeybta kore ee sutuux inuu oray adi u firiyw yaal ninki muraad aha muraa maxaa kudhaca waaye muraad waxaa ku dhacay maalinkii markii ay e booliska imaadeen e in gurigii habriirtiisi qayb sutuuxa in uu soo koray uu ku soo booday sutuuxan so ninka deriska ah booditaankii uu soo boodayna wuxuu sababay wiilkii muraad aha inuu dhabarka ka jabo dhabarta uu ka jabiyo sidoo kaetan lugah uu ka jajab garab uu ka jajabo asagii dhamba ilaah ayaaba jajabiy wiilkii waxaa dhacday maalin kamila inuu meeshu ku suucsanaa maalin labaadii wuxuu isku dayay inuu qarsado xanuunkiisii siyuusan ufashilmin oo booliskan u qabanin laakiinse meel xanuun yimaado

alaabtii waa la qaaday sidoo kale intale ninkii isbitaal ayaa loo qaaday waa la soo dadaaweeyey wixii kabniin geli karna kabniin ayaa la geliyay laakiinse ninkai muraad ahaa dhakhtarka wuxuu sheegay cimrigiisa inta ka dhiman inuusan labadiisii lugo uusan ku soco karin uu ku soconayo kursiga dadka curyaamiinta loogu talo galay ninkii muraadaha waa lasoo waday waxaa la keenay maxkamad kadibna waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay in habriirtiisii intaaso sanadood soo korinysay mantawa soo bartay ninka noocaas kasoo saartay inuu gacantiisa si arandara u iloababiajjlwaaa gey in, so in, in so si sa arintaas sameeyo

subxaan allah yani qofka biniaadanka markii imaankiisa uu daciif u noqdo ani bersentajkiisa eber u yahay waa fikrada uu ku fikirayo ninkan cudad nafsi ayaa usii dheereed xaasidnimadii falkii markii uu cadaystay kadib gabadhii aya ahyd waxaa ku dhahay heer waxay gaartay in ay waalato markii ay ninkan afkiisa ka maqashay waxyaabaha uu ku hadlayo iyo arxandarada iyo xaasidnimada

marka maamadan wanaagii ay sameysay sidaas ayuu ninkani ugu soo abaal celiyey run ahaanti waa qiso aad iyo aad u xanuun badan n qof shisheeye ah waa kaaga imaan kara waxyaabahan oo kale waana ka filan kartaa laakinse qof adiga dhiigaaga ah oo walaasha ay e ku dhashay oo toban sano ilaa iyo e soddon sano aa soo korineysay ka warna hadii أرحن ترى ده سيء رقمه في العيادة بالله أيان لنا هاي مركب ولا عليه قرحة بدل هذه قصة أنت أسوق قرتي مقال كاكيلا بنا لايك نو صارته فيديو جنا صحاب تاد وسي شارك ري هدا نوع سب سبسكرايب نو ده هاي لا بنا سمر والبن فيديو سوقي وكوك صارع أما باو نقطة ده أنت مقال كان متكحجة أكو كل مدونة وحيد كجسيت جاية والسلام عليكم ورحمة